kulan wada tashi ah oo muddo 3 cisha ka soconay jeey magaalada Jowhar oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga Hirshabeelle ayaa lagu soo gabagabeeyay magaaladaasi sida uu warkan ku soo diray wariyahayaga Cali Taliya Cabdi. Waxa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle lagu soo gabagabeeyay kulan wada tashi ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana looga hadlayay arrimaha wada tashiga ee siyaasadda iyo xiriirka wada shaqeyneed ee ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana ka soo qayb galay qaar ka tirsan golaha wasiirada Hirshabeelle maamulka degmada iyo ganacsatada degmada Jowhar ugu horeyn duqa degmada Jowhar Saalax Muude Cali ayaa ka hadlay goobta sheegayna in ganacsatada iyo wasaaradda ay isla fahmaan sharciyadii ay ku dhaqmi lahaayeen aan moodayaa haddii aan helno waxyaabihii aan ku shaqaysan lahayn sida warshadihii yaryarka ee hadda ka dhawaajiyeen ganacsatada sida ay rabaan fiiri waxa cambihii iyo zeytuunkii ayay rabaan inay tuujiyaan waxaad moodaa had gacantoodii inay ku tuujiyeenba haddii ay haysan lahayn qalabkii ka waran markii haddii ay haysan lahaayeen waxyaabihii ay u baahnaayeen haddii hantidii ay haysan lahayn maxay sameyn lahaayeen waxay sameyn lahayn waxaan la arkin waxaan rajaynayaa dadaalka ay sameynayaan iyo fikirkooda saliimka ah inay ka mid dhaliyaan wasaaraddan waxaan leeyahay ganacsatada waxay u heelan tahay hal abuurna waa leedahay dad wax garan way ka buuxaan inaad gacanta qabataan gudoomiye ku xigeenka guddiga ganacsiga baarlamaanka Hirshabeelle Xildhibaan Yalaxo iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Hirshabeelle ayaa iyaguna qayb ka ahaa mas-uuliyiintii halkaas ka hadashay dowladda Hirshabeelle waxaa looga baahan yahay inay u istaagto gaar ahaan wasaaradda ganacsiga siday ganacsatada u garab istaagi lahayd oo weliba ganacsatadu ay u heli lahaayeen qaab u fududayn kara ganacsigooda iyo horumarkooda iyo dadaalada ay ku haminayaan waddanku meel dheer ayuu ku dhacay wuxuu u baahan yahay wax badan in la soo qabto oo gudaha iyo dibadda xiriir caalami ah lala sameeyo si ganacsigu u xoogaysto howl haddii ay hore loo yiraahdo midigtoba maciin mal hadday bidixdu maqan tahay wasiirka keligiis iyo wasaaradda waxba ma horumari karaan waxna ma qaban karaan haddii ayna jirin iskaashi ah ganacsiga ka jira Hirshabeelle oo dhan marka waan soo dhaweyneynaa waa wax maaragtay aad iyo aad iyo aad maaragtay aan ugu hambalyeynayno annaga waxaan nahay wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaad ogaatiin waxa laga hadlaa oo ganacsiga ah inay u baahan yihiin diin inay u baahan yihiin axkaam inay u baahan yihiin sunnada Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam shirkaduhu inaysan ka maarmin marka waxaan rabnaa inaad indhihiina wasaaradda Hirshabeelle aad ku soo jeedidiin dadka Soomaaliyeed inaan u hayno wacyigelin u diyaarinay inaan culimo axkaamta wax ka taqaana ganacsiga u diyaarinay inaan yacni shuruudii u diyaarinay wasaaradda oo waliba dadweynaha oo aan shaqaale ahayn oo lacag laan ku shaqeynaya voluntary ilaahay dartiisa daaciyaala kalana shaqeynaya wasaaradda iyo ganacsatada wixii axkaamta arintaas ku saabsan ugu dambeyn wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Yaxye Ismaaciil Maxamed ayaa soo xiray kulanka wada tashiga ee u dhaxeeyay ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga Hirshabeelle shirkan oo muhiim u ahaa talooyinka soo jeediseen insha Allahu halkan ku qoran yihiin waxaan tixgeli doonaa qaabka aan ka fikireynaa loo fuli lahaa mashaariicdan hadda hadday suurto gasho inaan helno maxaa la yiraahdaa mashaariic degdeg ah insha Allah wadna soo gaareynaa shaqadii wasaaradda iyo shaqada ganacsatada maadaama aan wax badan aan aad iskula fahanno waxaan rajaynaa inay noqoto mid horumarka dalka qayb ka noqoto soo celiso dhaqaalihii dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxaan rabnaa inaan markaan shirkani wada tashigaan ka wada tashanayna dowladda iyo ganacsatada wada wadaaga mashaariicda in loo sameeyo sharcigaas oo noo noqon doono talooyinkiina aan ku biiri doono aana ka soo saari doono sharci aad muhiim u ah oo bulshada wax badan u qabto dadkana ma ogtahay waxay ogyihiin in maxaa la yiraahdaa ay u baahan yihiin wax maamulo oo shaqooyinkooda tusiya annaguna waxaa u baahannahay ka dowlad ahaan annaga waxaan nahay dowlad waa bulshada annagana bulshada ka imaan marka waxaan rabnaa in hadalkan shirkan maanta halkan aan saddexda maalin noogu socda inaan maanta halkan kusoo gabagabeyno ilaahay ayaa mahad iska leh shirkan wada tashiga ah halkaasuu noogu xiran yahay Cali Taliya Cabdi Soom News TV Jowhar adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahab shiil
هذا معمل أذى كان عصبي عصر جاه وحوي كوس حليا إن أذى هو شغل جوري جاه ما بس جابت هذا الشقاق اللي عجوا وحوي شد أصحاب هذا يأهل كهذا شغل دافع هالدنيا.